حوك حساسية خلاف أذك أو كده حجر اللفت الجرن إيه مرسل سيدو كلامو دي أو دين على صف تيها ساها تي وحلا يسوها إشتا دتك الدورة شد قرن كأمة تلا يحبنها كوفر قلبيت ورر صباح يا شيخ يا إن مدحوينها كوفر قلبيت عبد عسيس اللفت الجرن إيه قدوم إياها قولها الشعب كبار لبان كا فدرالك صوماليا محمد مرسل شيخ عبد الرحمن عيسوها إشتا نحبنها قد قد دورة شوين كوفر قلبيت ودوان مقعاوي مدحوينها كوفر قلبيت كواسي أو صوحولا يحل لبانا دا كوفر قلبيت ساها تي خلاف حوقن أيا كجر لنكيس كلامو دي ayaa asna diidan sida wararka ay sheegayaan gudoomiye mursal ayaa ka biyo diiday xubnaha oo soo gudbiyay lafta gare maadaama laga soo tagay qaar ka mid ah magacyada xubnihi uu isaga gudbiyay ee uu doonayay in loogu daro liiska xubnaha la soo magacaabay dood adag ayaa ka taagan hadda xubnahaasi waxaana lafta gareen uu ku qanciyay gudoomiye mursal in saddexda xubnood ee ka imaanaya federaalka oo xubno ku yeelan doono isla markaasina tabashadiisa sidaasi lagu xalin doono sidoo kale xubnaha qaar ee uu soo gudbiyay madaxweyne koonfur galbeed lafta gareen ayaa magacyadooda la isku qalday waxaana hadda muran ka taagan yahay labada qof ee loo kala sheegay in liiska lagu soo darayo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Ibrahim Sheikh Muuday ayaa ka biyo diidan xubnaha koonfur galbeed ka yimid ee guddiga doorashooyinka wuxuuna carabka ku dhuftay inaan loo soo xulin si cadaalad ah oo lafta gareen cadaalad darro sameeyay lafta gareen ayaa maalintii khamiista ahayd soo magacaabay guddiga doorashooyinka koonfur galbeed kuwaas oo ay ka dhex muuqdeen dhalinyaro wax baratay oo wax badan ku soo kordhin kara doorashooyinka dalka dhinaca kale Cabdi Xaanshi oo shaaciyay mar kale in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay beddelin arrin lagu wada joogay dalka gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Xaanshi Cabdullaahi ayaa ka soo horjeestay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ku matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliland qoraal uu soo saaray Cabdi Xaanshi ayaa waxa uu ku sheegay in magacaabista guddigaasi aan lagala tashanin odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka ku sugan sidoo kale wuxuu shaaciyay in ballanta ay ahayd in guddi hoosaadka ay soo dhistaan siyaasiyiinta gobollada waqooyi balse meesha laga saaray arrintaasi isaga oo hoosta ka xariiqay in guddigani ay soo magacaabeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu yahay sharci darro Cabdi Xaanshi Cabdullaahi ayaa sidoo kale ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay beddeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay sida uu hadalka u dhigay haddaba waxaan golaha wada tashiga daneeyayaasha siyaasadda iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa in madaxda talada haysa ay beddeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay waxna lagu qaybsan jiray isla markaasina markii xilligaani oo kale la joogo lagu soo xuli jiray guddiyada maamulaya doorashooyinka oo la rabay inay noqdaan kuwo dhex u ah daneeyayaasha siyaasadda oo dhinac gaar ahi soo xulan ayuu yiri Cabdi Xaanshi Cabdullaahi gudoomiyaha aqalka sare ayaa intaasi ku daray in aan lagu kalsoonaan karin xubnaha guddiga lagu dhawaaqay isaga oo xusay in badi aysan garanaynin meel laga keenay halka qaarna ay ka tirsan yihiin shaqaalaha madaxtooyada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo nisa ugu dambeyntii gudoomiye Cabdi Xaanshi Cabdullaahi oo qoraalkani ogeysiiyey dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka musharaxiinta kuraasta baarlamaanka iyo beesha caalamka ayaa dalbaday in dib loogu soo celiyo talada iyo soo xulidda xubnaha gobollada waqooyi ama Soomaali ku matalaya doorashooyinka soo socota ee 2021-2022. Si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa gabi ahaanba arrintaasi xoog kula wareegay isla markaasina waxa ay doonayaan inay ayaga maamulaan waxayna guddiyadaasi u soo magacaabeen rag ka tirsan NISA oo hogaamiya Fahad Yaasin iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo farmaajo. Dhinaca kale jadwalka doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle oo la shaaciyay guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay waqtiga la qabanayo doorashooyinkaasi isla markaasina soo dedejiyey qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle ay dhacayso 8-9 bisha Noofembar aynu ku jirno halka hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle ay dhacayso 10 bisha sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay shaaciyeen in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle ay dhacayso 11 bisha Noofembar ee ku aadan maalinta Arbacada ah ee soo socota.
حق حساس يا شيخ شريف شيخ أحمد وهشيس أو دقائب سيا نحن نجاح وادلي أبقال إسلام مركز إنك يقول ليس فهد ياسين إيو فرماجو وحي قبو وين حساء هاتي داد كاس وهشيس هي أيوكا كسور لابت مقالة جوهر إسلام مركز إنو حالة دون يا هشيس كاسين وسوين ودقان كلو ريهي لا نواكو قنعين ورر لو كل سون يا هي أوهي هشي على سيدة ميديا يا شيخ يا إن مدحويني هوري سومال يا شيخ شريف شيخ أحمد مدحوينو كحيقين كهير شبيل إيو نمان دوب كدقان كهير شبيل أي قوان كقارين دو دي كتاقنيد عدة مدحويني كان qonay sahir shabeelle dad kala duwan oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyay in beesha xawaadle ku qancayn in caasimada hirshabeelle loo ciliyo hiiraan isla markaasina 4 sanaba mar qaataan madaxweynaha hirshabeelle waxaana sidoo kale taas ogolaaday Cali Guudlaabe iyo duubka dhaqanka ee hirshabeelle madaxweynaha ku xigeenka hirshabeelle Cali Guudlaabe ayaa odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Sheikh Shariif Sheikh Ahmed u sheegay in markii ay baarlamaanka ka gudbaan doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa sidoo kale la dhiso xukuumad haysa codka baarlamaanka ay golaha wasiirada ay baarlamaanka horgeyn doonaan mooshin caasimada looga dhigayo degmo ka tirsan gobolka Hiiraan isla markaana sidaas lagu wareejin doono siyaasiin iyo ugaaska beesha xawaadle guud ahaan odayaasha dhaqanka ee Hirshabeelle iyo Cali Guudlaabe ayaa heshiiskaani wada ogolaaday sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in lala wadaagay isla markaana uu taageero go'aankaasi arintani ayaa meesha ka saareysa mugdigi iyo madmadowgi ka jiray Hirshabeelle ee dhinaca hoggaanka ah dib dood jowhar iyo muqdisho ka taagneed bilooyinkii la soo dhaafay si kastaba ha ahaatee ma cadda in baarlamaanka ogolaan doono iyo in dastuurka wax laga beddelo si caasimada Hirshabeelle loogu raro jowhar waxaana suuragal ahay in wax walba isbeddelaan marka la doorto Cali Guudlaabe waxaa sidoo kale meesha ku jirta sida Guudlaabe ku aqbali doono inuu ku shaqeeyo magaalo uu dareemayo in deegaan ahaan looga xoogan yahay isla markaasina oo weligiis in muddo ah dhowr maalmood uu joogin si kastaba ha ahaatee haddii arrintaasi ay socon wayso waxaa meesha ka imaan doona burbur iyo 4 sano oo jiis ay noqoto Hirshabeelle dhinaca kale madaxweyne qorqor oo magacaabay guddiga doorashada galmudug madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqor ayaa magacaabay xubnaha guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee maamulkiisa oo ka kooban 8 xubnood xubnaha uu magacaabo qorqor ayaa kala ah كو فهم حسن محمود لبا محمد داهر قوليد عبد الرحمن اسماعيل شري محمد خاسم محمود عبد العزيز نور يوسف محمد احمد نور محمد عبد الرحمن عبد الله حاوكين محمود علي guddigani ayaa maamuli doona doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee ka dhacaysa deegaanada galmudug ayaga oo kaashanaya guddiga doorashooyinka heer federaal galmudug waa maamul goboleedkii saddexaad ee magacaaba guddiga doorashada heer federaal kadib Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa xalay magacaabay guddiga maamulka doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee kasoo jeeda somaliland maadaama uusan jirin maamul goboleed hawshaani qabta oo ay kasoo jeedaan xildhibaanada waqooyi taasi oo khilaaf xoogan dhalisay magacaabistani ayaa waxaa dood geliyay qaar ka mid ah xildhibaanada waqooyi iyo guddoomiyaha aqalka sare oo horay uga soo horjeestay in dowladda ay magacaawdo balse sida muuqata lama dhageysan arrintaasi isla markaasina roble arrintiisa ayuu sii wataa halka guddoomiye aqalka sare iyo xildhibaano badan ay kasoo horjeedaan isla galmudug ayayna ku jirnaa dhinaca kale ciidanka dowladda federaalka soomaaliya iyo al-shabaab ku dagaalamay gobolka galgaduud ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada al-shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka galgaduud sida ay sheegayaan warbixin laga helay halkaasi goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu ka bilowday deegaanada bulacle ee ka tirsan gobolka galgaduud waxaana dhacay iska hor imaad uu ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh dadka deegaanka waxay sheegeen in weliba dhawaaqa rasaasta ay labada dhinac isku adeegsanayaan la maqlayo sidoo kale aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ay isgaarsiiyeen labada dhinac iyo mid ka soo gaaray dadka rayidka ahi ciidamada dowladda ee ku sugan galmudug ayaa bilaabay howlgallo ay ku beegsanayaan al-shabaab kuwaasi oo weerar ku qaaday madaxweyne axmed cabdikaari qorqor oo kasoo duulayay garoonka ugaas nuur dagaalyahanada al-shabaab waxaa lagala wareegay deegaano hor leh ka hor inta uusan bilaaban dagaalkani waxaana dhacdooyinkani kusoo aadayaan xilli ciidamada booliiska soomaaliya laga doonayo inay sugaan ammaanka goobaha doorashada ka dhacayso laba goobood ayaa dowlad goboleedka galmudug laga dhigi doonaa kuraasta lagu tartami doono iyadoo al-shabaab ay gobolada dhexe durbaba ka bilaabeen khalkhal gelinta ku aadan amniga deegaanadaasi si kastaba ha ahaatee deegaanada galmudug ayaa iminka waxaa soo wajahay cabsi aad u xoogan isla markaasina diyaaradaha halkaasi u socda dhuusamareeb ayaa inta badan ka cabsada walow iminka la doonayo in dhuusamareeb hareeraheeda la nadiifiyo.